madaxweynaha soomaaliya maxamed cabdulaahi farmaajo oo hadda ku sugan wadanka isutaga imaaraadka carabta ayaa waxa uu kulan la qaatay madaxda wadankaasi isutaga imaaraadka carabta, waxaana kala hadlay arrimo fara badan oo quseeya xaaladda dalka. madaxweynaha soomaaliya maxamed cabdulaahi farmaajo ayaa kulamo gaargaar ah waxa uu la qaatay mas-uuliyiinta ugu sarreysa isutaga imaaraadka carabta, isagoona kala hadlay arrimaha amniga soomaaliya sida ay imaaraadka taageero uga siin lahaayeen. imaaraadka carabta ayaa ballan qaaday in taageero dhanka amniga ah ay siin doonaan dowladda dhexe ee soomaaliya oo ay gacan ka siin doonaan la dagaalanka ururka al-shabaab. madaxweyne maxamed cabdulaahi farmaajo ayaa u gudbiyey heerka amni ee hadda soomaaliya ay marayso. sida ay qoreen qaar ka mid a wargeysyada waaweyn ee ka soo baxa qaaradda aasiya, madaxweynaha dowladda imaaraadka carabta ayaa waxa uu ballan qaaday in ay si joogto ah uga qayb qaadan doonto dagaalka lagula jiro ururka al-shabaab. taliyaha guud ee ciidamada dowladda imaaraadka carabta ayaa ballan qaaday in ay xoojin doonaan taageerada militari ee ay siiyaan dowladda soomaaliya. waxa uu xusay in ay ka shaqayn doonaan sidii soomaaliya ay ku gaari lahayd horumar, isla markaana dib loogu soo celin lahaa xasiloonadii ay barismaadka lahaan jirtay. sidoo kale dowladda imaaraadka carabta waxa ay sheegtay in ay muhiim tahay in la tayeeyo ciidamada xoogga dalka soomaaliyeed. xiriirka ka dhexeeya soomaaliya iyo imaaraadka carabta ayay si weyn uga wada hadleen hogaamiyaasha soomaaliya iyo imaaraadka carabta. dowladda imaaraadka carabta ayaa ka mid ah dowladaha sida weyn u taageera dowladda soomaaliya, waxaana inta badan ay tababaraan ciidamada dowladda soomaaliya. madaxweynaha soomaaliya maxamed cabdulaahi farmaajo ayaa booqasho waxa uu hadda ku joogaa imaaraadka carabta, waxaana uu ka codsaday madaxda dalkaas in soomaaliya ay ka taageeraan dhanka amniga.